dadka reer Soomaali way wada garanayaan waxaan ahay xildhibaan golaha wakiilada ilaa iyo 2005 ku jiray oo laga doortay gobolka Hargeysa magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo xoog waxaan maanta leeyahay u jawaabayaa Nacnacdi Yuusuf Cadaani islaantii maxaad ku ogeyd baa layidhi indhalaan dad cunniman oo ay ku darsatay baa layidhi cadaani oohintii iyo ku takrifalkii sharci darrada ahaa radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka wuxuu ku darsaday sharci jebin iyo dastuur burburin marka wuxuu sheegay in uu meesha Hargeysa tahay aynaan xamar joogin waxaan leeyahay wasiir cadaaniow ninka sharciga iyo dastuurka ku tumanaya ayaa xamar jooga oo ah hogaamiye kooxeed waxaad noqotay hogaamiye kooxeed xisbiga kulmiye uga shaqeeya TV-ga qaranka iyo radio Hargeysa oo ah lagu maalgeliyo canshuurta islaanta tamaandhada iibinaysa canshuurtada lagu maalgeliyo golahayguna ku ansixiyo ayaad adigu burburisay xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisu waxa ay muddo dheer fargelin toos ah ku hayeen laamaha ama waaxyaha labada waaxood ee ka madax bannaan ee dastuurka madax bannaanida siinayo ee garsoorka iyo xeerdejinta waxaa maragmadoon ah hadalkan kaasoo yeedhay wasiir cadaaniow in xukuumaddu dabada ka riixaysa hadalkaas muxuu ahaa wuxuu yidhi guddoomiyaha rasmiga ah waxaan ee golaha wakiilada waxaan u aqoonsanay haddana xukuumaddana ay baashe maxamed cade hadalkaas wuxuu maragmadoon u yahay oo cad in xukuumaddu dabada ka riixaysa in baashe maxamed cade uu gar iyo gardarraba noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada oo ay cudud dhaqaale iyo mid ciidanba la daba taagan tahay uu aqoonsiga xukuumadda u aqoonsatay baashe guddoomiyaha golaha wakiilada waa faragelin qaawan oo aan geed loogu soo gaban oo ay xukuumadda kulmiye ku soo qaatay waaxda xeer dejinta iyo dastuur jebin cad oo aan geed loogu soo gaban wasiir cadaani ha akhriyo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 37 farqadiisa labaad oo madax bannaani buuxda kala siinaya saddexda waaxood ee dowladdu ka kooban tahay inta aanu golaha wakiilada iyo shaqadooda u sheegin in aanu u jawaabin iyo inta aanu ku sheegin guddoomiyaha xaqa ah ee golaha wakiilada Mr. Cabdiraxmaan Maxamed Taliyalle ee la doortay inta aanu ku sheegin dembiile criminal iyo qaran dumis ha akhriyo dastuurka khalad Soomaalidu waxay tiraahdaa khalad waa meesha lagu qabto khalad baa dhacay alkhalad marjuuc bayn darafeyn hadduu khalad dhaco imika haddaa nin wax kala iibsataan oo lacagi kaa raacdo dee waxaad odhanaysaa lacag baa iga kaa raacday soo celi koror maayo waa adiga iga tirsa waa adiga aniga qaato waa iska tegaya khalad waa meesha lagu qabto khaladna alkhalad marjuuc bayn darafeyn waxa weeye haddii wuxuu yidhi hadday hooyacay tahay inaad ku hadhay baan sheegay haddii xamar laysku eedeynayo ay uu ku eedeynayo xisbiga wadani ninka ay wataan ee soo dhoodhoobeen xisbiga kulmiye waxa ugu hambalyeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee xamar Mr. Jawaari baa hambalyada ugu horreeyay soo diray hambalyadii labaadna waxa uu soo diray Puntland haddaba ninka ay xamar iyo u hambalyeeyeen iyo cadaani iyo waxa uu wato ayaa xamar jooga annagu Hargeysaanu joognaa Hargeysa la iga doortay afka Hargeysaan ku hadlayaa cadaani oo Hargeysa uma hadashid guddoomiyaha baarlamaanka ee golaha wakiilada waxaa doorta golaha wakiilada xukuumaddu ma doorato
سقال يا صدق كي اللي بان كعنتو تاجي عبد الرحمن محمد تريانة صدق هذا حزب خرن اللي بانك كوابن وكسو جيدا أي دورتك دومية واركيسين إكستو اللي ما كقول هاي عدو إلى هذا وحنا هاي إن إندبندنت أما اللي ما مضح بنان حضنا وكسو جيدا حزب عد وحنا أركيسي ترى أنت لك إني ترى إسلك حزبك كل مية أما احترق لبم يا لادو لبم يا لادو مالنا إنه وطني ها مالنا إنه هاي كل مية مركا قدوم يعني وحنو دورنا إني هو جانكي قلا مركا أنا جاي نجت حراسات كي أنا سير أنا قدورنا حكومة دونو ما دورته ما قرده لقوا منا قصب كرتوا ده يحل حد أنا لقوا بدلي مايو قلا هو كلا ده سقالي صدق ما دورتي عبد الرحمن تليله عدايمي بانو هنا قاد بانو سي ديمي فيديو او قعد لتاقيو اللهم بريسان وعانو هنا حلي بانو ديو صحيحي مدو اللي بقوله وعانو عدي عبد الرحمن محمد تليله وعانو هنا زيقيو فيديو او حلي بانو كستليه سقالي صدن كودبا عبد الله عبد الرحمن تليله نو عدي حد با عداني مسان دلو لغا قد ايا واكلا واكرمنا العدك لما شايقان كرتو قدوميه دستور كيف يجبنا يا خلاص قصة طريقة الضباط فرقة الضباط يجبنا يا مركو خصب نقدر نيجي يوم نلا نطورن and وعن رجينيا إن حكومة فرقلي تكلب بعضه كلها وكلها أما اللي بدأ واحد هرتجيتا يو كرسورك وعن أسو جيدين يا محكمة يا ما كرسورك إن واجبات كده كقطان مركانو عدائما أوكي إنه وعن كلو لا يعني wuxuu iska bartay cadaani anigu in muddo dheer baan ninka nacnacda haya ee naaneysta ee qasabada ka gala waa taqaanan qasabada ka gala aan lahayn ha u jawaabin baan islaam muddo dheer haseeshe waxaan leeyahay ha kan weeydo gaasow intaan horeeyay gaabush cadaani wuu ha kan way cadaani wuu ha kan way en waxaan laga shidayaa oo laga xudinayaa Cabdiraxmaan Ciiro iyo Xirsi xirsi soo muuhay kiisha la taa lahayd gacantayda waxay u duubantaa xirsi oo cid kale ku salaamayo xirsi miyaanu hayn kii aad taba boodaysay ee aad yurub marka anagu aan xisbiga wadan u mareynay aad u maraysay ee aad lahayd warniyo xirsi ba wade iga tiiriyo aad lahayd anaga xirsi lama soo duro Cabdiraxmaan waa ka iska xasilay golay wakiilada waxaanu nahay golow wakiiladeed oo madax banaan oo dastuurka madax banaani siiyay aan waxaanu xeerjibin sameeyay qodobka 10 December 2022 wasiir cadaani oo faragelin qaawan golay wakiilada ku soo qaaday haduu ka waantoobi waayo wixii meesha ka dhaca ee fad qalalaa ee Soomaaliland ku yimaada ee ninka ay wataan ee Soomaa uu leeyahay xamar geysan joogna ee jawaari uu aha ninkii ugu hor hanbaliyay cadaani baa mas'uuliyadda qaadaya oo isagu ku takrifalay gol ee radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka oo ah meelahi ama institution-adii aanu budget-ka u gudbino ee lagu maalgeliyo fanka ee cashuurta laga qaado islaanta tamaandada suuqa ku iibisa lacagta laga qaado ee ay inay u sinaadaan ayuu isaga hoggaamiyay kooxeda isaga xamar jooga isaga dastuurka jabinaya anagu waxaan ogol lahayn Soomaaliland in la dhaxdhaxaadiyo waxaan u qabsoomayna marka anagu maan dhawayn lahaa laba baarlamaan baan noqonayna taa xukuumadu ay ciidan military mid place tool dhigto golaha ma yimshi anaga qorqabad biyaha kuma cabeyno ciidanana ma maqoolin karo xalaal iftiin baa la qashaa iyadoo la arkayo 93 xilibaan ayaa gacanta u taagay Cabdiraxmaan Maxamed Taleele sidaan horey ku sheegay cadeymihii oo afar nooc ayaanu hayna waanu proof gareynayna marka inuu la yiraahdo ka ayaanu aqoonsanay aqoonsigaaga looma baahna golaha wakiilada hoggaankooda golaha wakiilada doorta xukuumadu uma doorato gudoomiyaha golaha wakiilada iyaga doorta sidaa daraadeed waxaan leeyahay xukuumadu faraqaawinta faragelinta qaawan iyo warsiirka nacnac leh oo yahay ee iska soo horaysiinayso hanaga qabato haddii kale waxa meesha ka dhaca taariikhda qori doonta ee waxa meesha ka dhaca waxa qaadaya mas'uuliyadeeda
حكومة يو وزيركا عن استوب تبلا هين كا قبل هين كتك رفلي محوا هاي راديو هرقيسة يو تي في قرر كيدوتك وضل هاين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.